soo galay kadibna wuxuu tagay qolkiisa in yar markuu sariirtiisii ku jiifay ayaa maskaxdiisii buuq iyo wuxuu ka maqlay sabaxan kadibna intuu uu istaagay ayuu galay kijinka asxaabtii qaalida dhammaantiinu soo dhowaada meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay maanta waxaan ka hadli doonaa Chef the Killer dilaygii arxanka darnaa haddii aad hore noola joogtay aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad nagu cusubtahayna waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan noo sabgareyso leegtana aad inoo saartaan haatanna waxaan gudaha u gali doonaa barnaamijkeeni sheekadaani haddii aan kasoo bilowno qaybta hore ee bilowga ninka kan aan ka hadli doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jeff wuxuu ku dhashay dalka Mexico magaalo la yiraahdo Acapulco wuxuu la noolaa hooyadii iyo aabihii waxaa la dhashay wiil magaciisana la yiraahdo Jamie waxaa la dhalatay gabar magaceeda la yiraahdo Maria qoyskoodu waxay ahaayeen kuwa iskaga nool dabaqada hoose waxayna markaasi ku wada noolaayeen hal guri oo intooda ay markaasi wada degnaayeen yaraantiisii Jeff wuxuu ahaa mid markaasi caruurta ka dhex soocan iskuulka markii uu tagana muusan dhex geli jirin ardayda ama caruurta kale oo markaasi iskuulka isla dhigtaan muusan dhex geli jirin wuxuu ahaa mid markaasi gooni ka fadhiista oona la ciyaarin caruurta kale ama caruurta kale aana la qoslin waqti ba waqti ka dambeeya waxaa sii kordhayay da'diisa wuxuuna soo gaaray marka kani 17 jir wuxuuna bilaabay noocyada kala duwan ee daroogada taasoo looga maaran waayay oo hooyadii iyo aabihii ama reerihiisii markaasi ay ka celin waayeen si walbo ay markaasi ay yeelaan Jeff da'diisi kor ayay u soo korodhay wuxuuna soo gaaray 19 jir yaani kada idin kala dhaafin markii uu jiray da'da 17 jirka wuxuu ahaa mid markaasi iskuulka aana ka keenin wax natiijo ah yaani imtixaanku ugu dhici jiray maadooyinkiisa ma aanan wanaagsanayn yaani wuxuu ahaa mid markaasi iskuulka dhankaasi waxbarashada aan ku fiicnayn yaani qof daroogo bartay daroogo mar walba isticmaalaya noocyada kala duwan yaani si waxbarasho uu ku sii wado way adag tahay waxaan u maaneynaa markii uu soo gaaray da'da 19 jirka wuxuu ka shaqo bilaabay dukaan ama qof walba sida uu yaqaano supermarket halkaasi ayuu ka shaqeynayay asigoo weli dabeecaddiisii sidiisa ah oo aanan cidna la hadlaynin cidna la qoslaynin asxaab iyo saaxiib midna aanan lahayn ninkani wuxuu sii waday isticmaalka daroogada reerkiisii waxa ay bilaabeen in markaasi lacagta oo dukaanka ka soo shaqeeya inay ayaga ku maamulaan oo markaasi ay u noqdaan dadkii markaasi u maamulayay Jeffna arrintaasi aad ayuu u dhibsanayay ama aad ayuu u necbaa haddaba balaayadu hadda ayay dhici doontaa habeen habeenada ka mid ah Jeff wuxuu ka yimid shaqada reerkiisana waa ay wada jiifeen oo qofka ugu dambeeyay oo guriga imaado wuxuu ahaa isaga wuxuuna soo galay gurigii wuxuu tagay qolkiisii wuxuuna seexday sariirtiisii in cabaara markii uu sariirta jiifay ayuu maskaxdiisii wuxuu ka maqlay buuq iyo sabaxan kadibna intuu uu soo istaagay ayuu hoos u soo degay wuxuuna galay kijinka wuxuu soo qaatay mindi tii ugu weyneed oo markaasi reerka ay isticmaalayeen ee kushiinka dhex taalay wuxuuna soo dhaqaaqay oo wuxuu soo aaday qolka ay jiifaan hooyadii iyo aabihii albaabka ayuu wuxuu u furay si tartiib ah kadibna hooyadii iyo aabihii ayuu halkaasi mindi kula dhacay ama uu ku dilay wuu soo dhaqaaqay oo dib ayuu u soo noqday wuxuuna aaday qolka walaalkiis uu jiifo sidoo kale walaalkiisana wuu ka takhallusay Jeff intuu dilayay walaalkiisa gabadhii la dhalatana iyadana waxay jiiftay qol kale oo gooni ah waxaana qabatay xaajo oo waxay soo aaday suulida arrinkan dhacayna iyada waxba kalama socoto suulideedii ayaa gashay waa ay ka soo baxday kijinka ayay ku leexatay si ay markaas u soo qaadato biyo gabadhaani
waxa ay furtay finijeerka jeefna wuxuu maqlay dabaqa ka yiraaya kitchenka taasoo qorshihiisa ay asiga markii uu walaalkii dila inuu markaas qolka walaashiisa tago iyada markaas uu dhameeyo laakiin inta uu qolka walaashiisa galin ayuu wuxuu maqlay dabaq ka soo yiraayo dhanka kitchenka mindidiisi oo dhig leh ayuu dhanka wuxuu la soo aaday kitchenka markii uu kitchenka soo galay gabadha iyadana way sii jeeddo oo dhanka finijeerka ayaa markaas ku sii jeeddo alaab ay kala soo bixisay gadaasheedii ayuu intu soo istaagay wuxuu ku yiri Maria orod saaha halkaaga tag mindidiisi oo dhig leh gabadhii intay aragtay ayay baxday waxayna tartay halkeedii kadibna iyada naftirkeedii wuu ka tabluusay ninka kani wuxuu dilay hooyadii iyo aabihii gabar la laalatay iyo wiil la dhashay Jeff markii uu ogaaday in reerkiisii dhammaantooday ka tabluusay guriga ayuu iskaga baxay wuxuuna ku dhuntay guri u dhowaa ama guri markaas xoogaa u jira oo jajaban oo yaani idii ay sadaganeen wuxuu dareemayay daal iyo markaas isku buuq badan ayuu dareemayay halkaas ayuu nasiixday maalinkii dambe reer jaarkooda ah ayaa ogaadeen waxayna wargeliyeen booliiska kadibna gurigii markii la imaaday waxaa loogu yimid aabihii iyo hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii oo markaas mayd ah booliiskii waxay bilaabeen inay raadiyaan Jeff waana la soo helay si dhib yar waxaana la geeyay xabsiga markii la geeyay xabsiga oo lagu bilaabo baaritaan waxaa la ogaaday in markaas uusan dhammaystirneyn caafimaadkiisa maxkamaddana waxay ka soo saartay in markaas la geeyo halka ama isbitaalada markaas dadka madaxa ama maskaxda loogu jiro lagu dabiibo ama macnaha caafimaadkooda lagu la dacaalo runtii waa qiso murugadeeda wadato reerkaagii dhammaa in aad adiga gacantaada ku baabayso shaddaanimo waa meeshii ugu dambeysay asxaabta dhibaantiina halkaas ayay ku egtahay qisadeenii ama Jeff the Killer qisadii dilayga arxanka darnaa halkaas ayay nagu egtahay kulankan mid lamid a intaa ku kulmi doonana waa baraadarkiinoo idinkaga tagaayo assalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu